madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo wuxuu dhigreeyay madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, halka uu xilka qaranka uu hayeyna oo xilkii ka qaaday gudoomiye ku xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Maxamuud Cabdullaahi Xarbi. Dhigreeyada madaxweyne Siilaan iyo xilka ugu magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari iyo gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha ayaa u dhignay sidan markuu arkay qodobka 90aad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda loo qabo gudoomiyasha gobolada, markuu tixgeliyay ahmiyadda ay gudoomiyasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jigada gudoomiyaha gobolka Bari, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cali Xuseen Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad faqradiisa 3aad xarafka ja ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda hay'adda shaqaalaha dowladdu u leedahay dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jigada gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa, iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cabdikariin Maxamed Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xilka qaadis ku socota Mudane Maxamed Cabdullaahi Xarbi, gudoomiye ku xigeenkii hore ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Og gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ujeedo xilka qaadis. Mudane, waxaan kugu mahadcelinayaa muddadii aan soo wada shaqaynay xilka qaranka. Ayay dabcigeeda tahay inuu ay noqoto meerto oo kolba qofkii hanan kara loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan ka qaado gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba waxaan ku rajaynayaa inaad si niyadsamiya ugu wareejiso xilka aad haysay Mudane Cabdikariin Maxamed Cali, oo aan xilkaas isaga u magacaabay. Oo ay warqadani ku socoto inuu labada mas-uul u kala wareejiyo xilka gudoomiye ku xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Allah mahadle. Dhigreeyadani waxaa ku saxeexnaa fayeenka madaxtooyada Soomaaliland. Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.